فارح محمود iyo jaamac محمود waa laba nin oo walaala oo muddo ka badan dhowr iyo toban sano ku xanuunsanayay gudaha magaalada Eerigaabo kuwaas oo haleelay xanuuno kala duwan oo ka dhigay kuwa aan sariirta qolkooda dhinacna u dhaafin waxa intaasi u sii dheer gaar ahaan Farax Maxamuud oo aan wax u badal lahayn in muddo 20 sano uu ku xidhan yahay kadiitarka kaadida qaada isagoona nasiib u yeelan inuu helo dhaqtar caafimaad oo daweeya balse waxa kale oo jira oo intaas dheer in hoyga ay muddadaasi ku jireen haatan uu isu beddelay mid dhaxal ah oo dhawaan loo soo sheegay inay dibadda uga baxaan iyagoona haysan hoy kale waxayna muxsiniinta ka dalbadeen inay soo caawiyaan maadaama ay yihiin dad danyara oo aan awoodin qarashaadka nolol maalmeedkooda iska badaa hoy kira ahee weeye aniga waxa la yiraahdaa Jaamac Maxamuud kaalkayna waxa la yiraahdaa Farax Maxamuud isagu waa bukaan horeeyay 20 sano muddo uu jiifay ilaa 10 sano meelaha markii aniga markii hore waxay helay xanuunka faalig la yiraahdaa baa helay isagana markaa waxa igaga horreeyay oo helay cilladda qabatay indhuhuna waa qayirmeen aniguna faaligu hay helay wuxuu igaga dhacay jeex jeexii way baqtay markan dambena way igu siiyaaday oo haa dambale u gudmale waa taas xanuunkaasuna waa helay waana igaga horreeyay intaana waa hayay anigana mar caloosha lay qalay oo marka hore faaligu aanu helin markan dambena calooshii baa furatay oo markaa waa sidaasaan waxyoobay waa marka titan kala geliyay oo dikaasa wax ka soo shubi jiray muslimiinta waxaanu ka cabsanay inaad caawimo labadayada midna duun male waxa duunoona sheega male isaga lix laxaad reer u hayaa lix waa maal dhowood la sheegay anigana laygumaba oga waxay u tahay toona marka hadee saasaanu isaga ma aragtay dee isaga u jilicsannahay oo dee baahidu noo haysaa Zainab Jaamac Maxamuud waa gabadha gacanta ku haysa labadan oday ee mid aabaha u yahay waxayna dhankeeda ka warbixisay iyadoona muxsiniinta ka codsatay in ay soo caawiyaan gabagabadiina waxaa Maxamuud iyo Farax Maxamuud oo halkan jiifa muddo dhowr iyo toban sano ah aniga tiri waxaan hayay 15 sano muddo gaadhaysa markii hore dad nin baan ka faala qaadan jiray oo hantidayda wixii aanu meesha ku quudano qabay ninka wuu dhintay markii uu dhintayna hantidii waa la isugu yimid laba guri bay noqotay labadii guri dabada uga baxbaana la ku yimid xanuunkoodu de 15 xanuunkoodu de midba waa nooc oo 15 ka sano ay kanu jiifay kanu iska isagu uu ka dambeeyay adigu 8 sano meel aad dirtay xoolo ma laha wax aduuna meel uma joogan adhi yar baan dareemi jiray xoolid abaarti baa leeftay walaalahayga muslimiinta waxaanu ka codsanayna diintaadina la ku leeyahay mid gurigana la ka yeeshay oo gaaraysa adigu $6,000 shan kun oo guriga nala kaleeyahay iyo kun dibadda nala kaleeyahay dee inay naga soo bixiyaan oo naloo taagan iyo nala ka sugayo bishan gudaheed dina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada guddida tabarucaadka ee magaalada Eergaabo ee u dhaqdhaqaaqa dadka duruufaha kala gedisan haleeleen waxayna dhankooda ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta aba ka codsadeen inay wixii ay awoodaan ku soo caawiyaan qoyska duruufaha kala gedisan ee haleeleen labada nin ee halkan aan dhex taaganahay dhibaatada haysata markooda koobad waa xanuun xanuunka waxa uu sii dheer baahi iyaga naftooda haysa ta saddexaadna waxa u sii dheer hooygan ay ku jiraan wuxuu noqday guri dhaxala markii dhaxalkii waxa ka hadhay oo lagu leeyahay $5,000 oo lagu yeeshay oo loo taagan yahay oo la leeyahay iminka bixiya ama dabada u saara iyo kun dabada ku maqan 6,000 oo loo taagan yahay waxa laga rabaa muxsiniinta dadka khayrka jecel dee inay ama guri u dhisaan oo yiraahdaan anagaaba kafaalo qaadana kanaha ka bixan alla khayr wax badan bay heli ama ay 6,000 ee ay ka soo bixiyaan hadda loo taagan yahay waxaan u baryayaa dadkan allah caafimaadiyo waxaan kula weydiinayaa ilaahay asturo waayo wixii ay asturaba asturma allah asturo dhin loo haystaa wali halkaa toobi hadii kale guriga ka baxa oo banaanka aada xadiiska nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam والله في عون العبد ما كان عبد في عون اخيه انت ادونك ولالكي او كالمينيا با هيسنا كالميس كو جرو كالمينيا وحين يالا ان وددالو هداي تهي ايرغابو اي هداي تهي غوبلدان كليتو اي هداي تهي ديبدا
mid laan haya iyo mid haya hadii laba kun sabab guriga haya dollar haya iyo mid walba wax laga rabaa insha Allah 5,600 oo dollar baynu orod u gelinna insha Allah taala ilaah maana naga bixinaya idinkana insha Allah taala waxa jeebkiina inta ay u saqro ina ka soo fagtaan bi idin ilaahi baare si ana bayashana saa u noqonin walaal walaalkeen walaalayaashina aan inuu akan u noqonin id aynu kan haana aan sida to noqonin guriga ka bax oo ma socon karayo sayal labata salaalay baarka ka tiitarkaas ku jira ninkaas faara labata saro buu ka tiitarkaas ku jira wax maxaan ku raday naftu waa maskaxda waa ka tan weyn allah yabaarku kasto muqaalkan isoo gaaro gaar ahaan dadka muxsiniinta ay ku nool daafaa caalamka waxa laga codsanaya in wixii ay awoodaan ay ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo